wasiir dowladda wasaaradda ganacsiga ayaa noo soo dhawayn doona iminka warbaahinta s b s oo ah warbaahin caalami iyo ka duwanaan doonta warbaahintii hore. Mudane wasiir, ku soo dhawow s b s. bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Ilaahay baa mahadleh telefishinkan caalamiga ama warbaahintan ku soo biirtay warbaahina afka soomaaliga ku hadla s b s oo ah soorid baahin war soomaali oo magaciisu sidaa uu dhigayona tilmaamaya muhiimaddii iyo macnihii uu lahaa ereyga af soomaaligu ama xambaarsan afkeennii hooyo, aan af qalaad ku taxalluqin. Aad baan u hambalyeynaynaa, waan soo dhoweynaynaa. Dhanka kale, ka wasaaradda ganacsiga maalgashi ahaan, maalgashiga TV-yadu inkastay saxaafaddiina wasaaradda warfaafinta yihiin, haddana waa maalgelin warbaahineed. Marka way soo hoosgelaysaa maalgelinteedii, shaqaabuur bay keenaysaa. Waxaan ku bogaadinayaa cid kasta oo mulkiile ka iyo cid kasta oo arrintan isku hawshay, waxayna imanayaa inay warbaahinta faraha badan uu dalkeennu noqdo dal qiimo leh oo warbaahin intaasoo warbaahin oo kala duwan qaadi kara. Dhanka kale, waxaan kula dardaarmayaa inay si dhexdhexaada oo cadaalada oo xaqiiqada ah ay wararka ay baahinayaan u baahiyaan. Aad iyo aad baan idin hambalyeynaa. Mar kale s b s baan soo dhoweynaynaa, waanan ku hambalyeynaynaa hawada inuu si toosa u soo galo. Wariyahan daada yare cabdiraxmaan british cabdiraxmaan abokr yaasiin iyo howlwadeenadiisa kale s b c-na aad baan ugu mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.